gara waan dajinay boos 22 aan gudoonsiinay thank you thank you gara waan dajinay caasimad awladul caasimad way kamid tahay awl waa kamid tahay thank you marka mar labaad ma sha Allah sidaas fiima noogu soo dhawow walaashayo qalasada haawta kada hartiga halgankii waa qofti kaliya oo gabdhaha harti macnaha aadka weyn wada shaqeynayna laakiin ta shaqada ay qabato inagu ma qabin xabad weyn reesay rasaasti way qaybinaysay wax walba ay qabanaysay fiidiyowada mar badan baynu ka aragnay aad baan ugu mahadcelinaynaa way ku mahadsantahay gabdhaha harti shaqo badan oo ay lahayd maxaa ay shaqo ay qaban lahaayeen oo iyadu ay xoog u qabatay way wada qabteen laakiin shaqada ay qabatay waan ugu mahadcelinaynaa waxaan dhihi karnaa waa xawataako xawataakadaasina maanta ku calaamay saarnay ugu mahadcelinay halgankii xoog badnaa ka gashay wax marka waxaan leenahay halkaas iyo waxaan ka intaa kala sii dhawaatid aad baan u mahadsan tahay waxaan dhahaynaa laascaano waa garowe garowana waa laascaano garow iyo laascaano waxba ma kala ahan garow waa caasimadii Puntland laascaano waa caasimadii SSC sidaa darteed waa mataano horey u ahaayeen haddana u yihiin waxaan kaloo dhihi karnaa maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin Puntland aasaaska Puntland qolyaha ugu xoogga badnaa oo maanta caasimada inay garow noqoto xooggeeda ugu badnaa inay ahaayeen dhulbahante taas waan ugu mahadcelinaynaa waan tolkayo waan waxa weeye wax waajib ah reer Nugaaleed baan isla nahay annaga iyo reer Laascaanood sool iyo Nugaal baa hadda loo kala bixiyay Nugaal Laascaan waa Nugaal marka mataanaha Laascaano iyo Garowe waa mataanaha SSC iyo Puntland labada madaxtooyo maasha Allah maanta farxad darteed hadalku iniga kala lumanaagtaydi aftahnimada lagu tumi jiray waan ka baqayaa waaye intan gabdha leego harti ama daarooda maamuuskan oo kale uli ma siinin ragun baan u golayaasha ama haygu maamuusana ama wax isla googoosanay sarki jirnay aad baan ugu mahadcelinayaa mar koobaad iyo marka labaad hablaha reer Nugaaleed waxaan leeyahay sidaa ay maanta ugu soo horreeyeen gabdhihii daarooda inay maamuuskaga ay mariyaan bay halgan kale Nugaal number 1 ahayd mashaallah haduntii halgan ka sool ay ahayd Nugaal nuksool sida sportiga ugu ciyaarayeen ba ka sara sool waa Nugaal Nugaal waa sool mashaallah waxaynu nahay mataanaynu nahay isku ood baynu nahay isku deegaan baynu nahay hal ceel baynu ka wada cabnaa oodi afka dhow maashaallah inaga wada qoys harti bu qoys yahay hadana oodi afka dhow maashaallah hadal badan ima furna maanta waxaan leeyahay thank you baad dahabaad igu qornaan doontaan dadka waad iga soconaan doontaan insha Allah buugan qori doona hablaha reer Nugaaleed gaar baan ku xisi doonaa aad baad u mahadsantahay